เอ็นบาฮิดูเอ็นอายุกบานฮุกุมมันโดดเอ็นเรียนอาวุลบาฮัดีเอ็นนกันเลยต์เรียกบิลชาดานฮัดีเอ็นนกันเลยต์เรียนอาเมริกาเรียนอาเมริกาขัดตั้งเอ็มนิตรดาอุริยามิสัยกุดฮานนอร์ชมาติงกสอมาเรียตบามิลุบบาฮันอินลอฮิลฮัลวาระวันอามิสันไอริจาระไอยาฮุกุมัดดีซะอินไออูดิโดนานวะฮ์นักบิดิลโดนานกาบกาอียูคอร์ชาฮะลูกฮอร์มารินฮะอัมนิกาไอเคนิโดนานคอร์ชาอียูกาบฮอร์มารินคาระอัมนิกาعدالتا إيو حق صورك نوحيابا أبوري كرا إن لغو قنعو هقامين تادا وزارتا المسؤولك كتاي وحيو باهن تاي حال أبور نمو جيسي نمو إسكو كالسوني غو آنگاريس احترام iyo qadarin dadka ka hooseeya xamaasad wax qabad daacadnimo hufnaan qorshooyin arag oo wax bisaya abaalmarino iyo dhiirigelin dadka marka hawsh kulahayo adiga aad ka sarreysa sida wasiirka u tahay intaas waxaan aaminsanahay inay qayb muhiim ah ay ka tahay wasiirka inuu ku guuleysto ama wasiir dowladda ama wasiir kuxigeenka ama guud ahaan mas-uuliyiinta qorshahaaga aad u dejisay wasaaraddaada inaad ku hagtid waxaan aaminsanahay in hawshii idin hor taalla barnaamijka xukuumadda muhiimadda koowaad waxaa iska leh waa doorashada maadaama qorshihiina uu qodobka ugu muhiimsan doorashada uu yahay waxaan aada ugu kalsoonahay in arrinkaasi aad dardargelin doonsaan runtii ra-iisul wasaaraha aadan ugu ammaanayaa inuu soo koobo qorshihiisa qorshi yaroo kooban haddii qofku uu qaato yacni ufuq aada u ballaaran oo markaa uu fulin waayo waxay noqonaysaa inuusan marka horeba ka tacdilin laakiin waxaa ugu horreeya waa doorashada amnigeeda in la sugo iyo guud ahaan amniga dhinaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo amniga laga shaqeeyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii waxaan leenahay way awoodaan aniga ka maxamed musal ahaan wasiiro badan oo halkan fadhiyaan isla soo shaqaynay waxaan filayaa waxaan soo qabtay wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta waxaan soo qabtay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha waxaan soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga 2012 waxaan noqday safiir Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga waxaan hore u soo qabtay Deputy District Commissioner Faydal waxaan ka soo shaqeeyay dhinaca Civil Society-ga dadka halka fadhiya aragtida aan ka qabo aad ay u weyn tahay rajada aan ka qabana aad ay u weyn tahay waxaa halkan fadhiya xildhibaanaha fadhiya iyo dad kale oo wasiir ah wasiir dowliyaal wasiir ku-xigeenno waan aaminsanahay inay ahaayeen runtii kuwa mar walba hawsha loo dhiiba ka soo baxa inta kaloo cusub hadda ku soo biirteen waxaan aaminsanahay inay ayagu noqon doonaan kuwa lagu dayda mudane ra-iisul wasaare waan kaaga mahadcelinayaa in laygu xushmeeyo inaan halkan imaado oo kelmadayda aan ka iraahdo
waqti badan idinka dumi maayo waxaan ilaahay idinka rajaynaynaa guul kulankiini halkaan aad isugu timaadeenna waxaan u rajaynaynaa guul inuu ku soo dhammaado aad iyo aad u mahadsantiin.